Malkiilayaasha xoolaha ku dhaqda magaalada Muqdisho qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa cabasho xoogan waxay ka muujiyeen hannaanka maamulka gobolka Banaadir uu u marayo xoolaha magaalada laga aruurinayo. Waxa ay sheegeen inay aad uga xun yihiin xoolahooda oo halka loogu talagalay ku xirnaa oo aan dhex socon magaalada laga kaxeystay isla markaasina loo gudbiyey xarunta Baadi Qabad oo dhowaan laga hirgeliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah xoolo dhaqatadan ayaa sheegay in dhacdadan oo dhacday shalay ay dhibaato ka soo gaartay sidoo kale dadkii xoolaha lahaa oo ciidamada ilaalada deegaanka ay jirdil u geysteen sida ay sheegeen. Xoolaleydan ayaa ugu dambeyn waxay baaq u direen mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo amarkan soo saaray, waxaana ay codsadeen in muddo kooban la siiyo si xoolahooda ay u kala nidaamsadaan. Inta xoogga lagu watay 110 neef waay, inta xoogga lagu watay oo dadka hor dulan yahay 4 qofood oo tacbaan oo habar waayeel ku jirtaan waa jirtaa. Maraga markaa tameelada taliya buluuska ka maraga dadkaas waa dhameystir lahayeen. Taliya buluuska caayshay guddoomiyaha degmada ayaa u hibeeyay inay wataan xoolahaas. Dhacdadaas waxay dhacday shalay, ka horna waa jirtay laakiin la isku bedeli jirno wax waxayn waa soo gada jirna. Waxaan ka cabanaynaa xoolo leeyahay, ilmahaynaa la jirdilay, xoolihiina la ka xareystay, boob iyo waxaana la ku hayaa dhac. Waxaan ka qaylinaynaa amarka Cumar Finish dib ha uga naqay. Yaa cabashaan aan karnahay, kalaanka u sheega ha ka noqdo dad isagoo shacabka u danayahay oo ummadda u danaynaayo oo islaamka u danaynaayo. Anagu waxaan nahay deegaan laaji ma nihin, waxaana dad waddanka u dhasho Soomaaliya. Ilaahay ha ka cabsado iyo nagu takrifalan annaga. Warhamiin hore taajiraan ahay abbirigana hal ma haysto. Waxaana u sababay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ka codsaynaa inuu waxaan mataqaana muddo oon wax ku gadana na siiyo. War fursadaan wax ku gadana ma haysano, fursadaan ku shaqaysana ma haysano. Waxaan ka rabnaa mataqaana inuu fursad na siiyo oo muddo mataqaana cayimano wax ku gadano oo mataqaana waxnaan ku xiraysano isagu na siiyo. intaas baan ka codsaynaa guddoomiyaha. Mina uhele kuma daraada ana xoogla xoogayga ku socaysa haday tahana anuku dowla mataqaana qora ma haysano dad shacab ahaan saasaan leena qobadna ma hayn hoolaagan gasadiana ninka kooyo hay baad qobad hadii la qaabo la qobadoon hataa unuubah markana ninku fokadaani hoolay hay hanin dhiyo tookadan horta hay hanin dhiyo hoolaagan jaanisna hayn tin rasiilay fadaan un jaanisa aan baahangna siin salaame 104 dowladda hoob ettiin warkana masiinku diidaniini dowladda amarka ku bahona ma diidaniini. Cabashadan kasoo yirtay xoolo dhaqatada ku nool magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka socday howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayay xoolaha magaalada ku dhex socda, kuwa oo maamulka gobolka Banaadir u arkay inay ku dheelayaan bilicda caasimadda. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.